بسم الله الرحمن الرحيم داود يلو حد كسو دواتان برنامج آنو دكا سو دياريني كولان بالاران او وزيرك وزارة دو حبارشاد يتعليين سر او وهليان قدون كحفيسك امتحانات كقران كسومان لان اي لقاتين مسوليين تا ايو كورميرك كالدوان ايو سدو كلا الالياشا مامولاياشا ايو قدومياشا وحبارشاد ايو قبلاد دالكا كولان كاسي اوها ديار جروغ ايو qorshayaasha ku tala galka imtixaanaadka shahaadiga qaranka oo bilaabmi doona maalinta sabtida 28ka bisha May waxa munaasabadaasi wasiirka iyo gudoomiyaha ka jeediyeen hadal aad u qiimo badan iyadoo dardaaran iyo fariin kala duwan u diray baahda madashaasi ku sugnaa hadaba barnaamijkan ayaan idinku soo gudbinayaa daawasho wanaagsan dhamaantii waxa leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta marka ka baxno in yar baan rabaa oo barkoodna maxamed taabtay inaan horo u yar dhaafo oo ah maxay tahay mas'uuliyadda supervisor-ka ninkan gudoomiyaha imtixaanaadka maxay tahay mas'uuliyaddiisu maxaase cid walba uga dhigi weyday ee dad gaara uga dhigayna halkaa waxa moodaa maxamed uu yar taabtay laakiin waa faahfaahinaya waxa weey horta waxa ogaataa waxa gudoomiyaha imtixaanaadka waa gudoomiyaha goobta waa ninka ka mas'uulka ah goobtan marka ardayga laga soo bilaabo macallinka ilaalinaya iyo imtixaanka iyo ciidanka meesha joogaba marka waana ninka hawlgelinaya hawsha halkaa ka socota marka micnaheedu waxa weeye mas-uuliyadda imtixaanka haddii warqad daaqad laga dhiibo ama arday isagoo warqadiisi tala soo baxo mas-uuliyadda waxa dayacay gudoomiyihii goobta ma aha ilaaliya ilaaliyu class buu ku joogaa gudoomiyaha goobta iyo assistanka la raaciyey waxaa loogu talagalay inay iyagu si gaar ah u ilaaliyaan waraaqaha imtixaanaadka oo masalan waxaa laga yaabaa duul gudoomiyuhu foojignay marka la qaybinayo imtixaanaadka ardayda xarfaanta ah qaarkood iyagoo iskaga kaa dhigaya macallinka ilaaliya waxaa suurtagal inuu kula keen macallin halu dhibo safka ah si ayna saacaddu nooga dhicin baa suurtagala hadduuna supervisorku nin foojigan ahayn waa nin miciin u baahan buuqa ku badan waa laga yaabaa iskaba daalan yahay inuu dhibo haddaba yaad u dhiibtay imtixaankii weeye waxaa laga yaabaa in afarta arday ugu horreeya siiyo labadii kalena halkan gashada marka hadhow kalaas oo lagu yidhaa arday baa nimantay warqadiisi warqaduhu labaatan bay uxiran yihiin kuwa dugsiga sare kuwa dhaxanaa soddon bay uxiran yihiin waxay sameeyaan marka aadaanad foojignayn ardaydu waxay sameeyaan markaad warqadaha u qaybiso markaaba mid ama labaa lagu fadhiisanayaa qolo hore loo sii abaabulay markay kaa qaadaan way ku fadhiisanayan markaase markaaba koreen macallin hebel baa dhiman markaasaa waxa kugu abuurmaya wisis ah malaha warqaduhu may dhinnay malaha warqadaha dhinaa xabad labaad baad siinaysaa uu baxay imtixaankaasi marka xabaddii hore oo reer waa la diray tan dambee dhiibtin ardaygii baa qaadanaya waxaa ka faa'iidaysanaya hesitationka aad samaysay waa in kalaaska marka korka horebeed jeexdo eed hortooda ku jeexdid horta imtixaanku waa in hortooda lagu jeexaa haddii imtixaankoo jeexan kalaaskaad keentana supervisorkii baa tuug noqonaya way ardaydu qoraysaa oo waxaa laga yaabaa ku ugu yahay ama aabtu u yahay baa dee xafiiska lagu soo siiyey mar hadday warqadda jeexanta warqadda ardayga hortiisaa lagu jeexayaa sidaasaa loo tusayaa kalsoonidii ardaygu way dhan tahay marka tiri marka inta kuu fadhida tiri waraaqahaagana tiri isku sargo cidlaha aaminin aabbaha hadduu kula joogaha aaminay imtixaankaa hayso xataa waxaa laga macallimiinta ilaaliyaasha qaar baa harfaana agentna ka socda oo markii horeba ilaalinimada loogu soo qoray inay cid waraabiyaan sida kinaalkii biyaha kaasoo kale oo hadduu rabo garis kale oo hadduu rabo nin buurana oo hadduu rabo nin dhuubana oo hadduu rabo nin akhlaaqad wanaagsana oo dee leedahayba ilaahay kana barakeeyo toos unbuu jannada uga cabaya ayaa macalima yar hubiya hadda bal warqadaa balan macan yar dhiibo waa laga yaaba haddaad tahay nin xishood badan supervisorku inuu markaa yidhaahde ninka caynkani haa waxba kama sii noqonayaa waxaad ogaataa automatically inuu ninkaasi qandaraas ku jiraa suurtagala oo ujeedadiisu tahay oo keliya imtixaankaa inuu wax ka soo ogaado ilaaliyanuu kuugu qoriyo
marka hadaad aragtid macallin danaynaya ilaaliyayaashaaba inuu imtixaanka warqadan kula maamulo automatically iska bedel markaa ama waxa tiraahdo adigu xafiiska ay fadhiyo hadda bakeeriyaashi waxa doota u dirtiro shaashaha iyo wax waayad fulsignaataadee waayad ogaataa waayad ogaan fulsignaataa waxa way wax suurta galay waxay wax imi kabsood bayna haysataa inkastoo sanad ka rabno een wasiirku wax badan ku soo kordhiyay in budgetkii aan soo xilinayna systemkii macallimiinta waa la isdhaafinaya wixii ay supervisor isku caban jireen waa waxay oran jireen macallinkii waa meeshii lagu dugeeyay macallinka halkaas ka tirsay askariga halkaas ka tirsay imika macallinkii waxa ku dadaalaya dugsiyada sare waa la isdhaafinaya systemkii hore soo noolayna hadduu ilaahay ilaah inaan isdhaafina ku rajo weyna hal cilad ay leeyihiin qolaa iyaguna waxa way dadku way iska fulay sida daawud oo kale wax laga yabo qof fulay inuu jiro oo kalaasku markuu hanjago laga yaabo inay inuu yiraahdaan nololba maanta kugu dambaysa car waa halkaad caawa gashaa ninkaas kale waxa laga yaabaa inuu ardaygu waxba ma dilo taana ay diri ilaahay baa horta wax dilay waa qodob ta kale ardaygu kumaba dhiirada waxaanad arkaysaa waa afka arday gacan ku dhiirada waa very rare ma dhacdo laakiin uu dhawaan in imtixaan ku jira intuu iska ka riixi karo iska ka cadaadinaya marka macallimiintiina u khudbaday marka macallimiintiina lama joogaan ilaaliyayaash ma dhaarisaan inta badan horta inagu mas-uuliyadeena kaas anagu imika idinka waan dhaarinayna kolkaanu idin dhaarino markhaatigii dee kitaabka ilaahay ninka gacanta saaraa waxa weeye ilaahay baa ka markhaatiya oon isagu u baahnayn marag cid kale inuu u dirto annagu markaan waajibkayga ka baxno adna waxaa lagaa rabaa inuu hadhow waajibkaaga ka baxdi inagu waxaynu rabnaa inaynu somaliland waa xaafad wada taalloo iswada taqaana haddii aw cabaas jilciyo imtixaanka ilaalintiisa uu xasan adkeeyo waxa weeye xasan baad khatar gelisay balogow waayo markuu aw cabaas aada u ilaaliyo way isku wada sheegayaan waar annaga midii kaar qaba oo naartii ka muuqato ayaa nagu soo hagaagay bay odhanayaan qolo halkana waxay odhanayaan annaga biyayaa shuban mid hooyadii iyo aabbihii awogiiba u duceeyeen oo dee iyagu hadda waa labada marka bilcagsi ka kala habaaran waayo nebi maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam mangashaa falaysa minnaa buuri innaga mashkuulad baa ina haysata maca wadaadadeennii weligood kama hadlaan qishka imtixaanaadku inuu xaaraan yahay iminkaanaa idiin sheegay waa xaaraan muftiga sacuudigaa la weydiiyey xataa waxaa xaaraana buu yidhi lacagta lagu qaato jiitinkaa shahaadadaad ku qaadatid ilaa ilmaha cuna ayaa xaaraan noqonaya buu bigoos dadka way tartansiinaynaa inagu cidna waxba uma dhimayno dhafooradii baa soo baxay ragga xafiiska imtixaanaadka jooga dee wixii ay dhafooradu ku soo baxeen haddaynu si dhib yar ina yaroo ardayo oo kuku qureeda ama been ku qureeda aad tiraahdid oon waxba soo akhriyin kii laambadda ardaygii yaraaye laambadda danyarta ahaa ee laambadda habeenkii wax ku akhrisanayay inuu markaa giriirkii ka sarreeya maaha cadaaladda inaan xaggeenina uu ka toosino weeye mid qof walaban ogow kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati annaga imtixaankaa marka maanta gacantayda ka saarnay wixii ka dambeeya allaahuma hal balaqtu wey waanu idin soo gaarsina iminka miyaad maqasheen imtixaan baa halka yaaliya imtixaan baa halka yaalla mas-uuliyaddayda ilaahayna uu nagu asturay waana ku dadaalaa waa halkii aanu ku samaynaynay waa halka lagu galeeyo ilaahay fadligii waxba nagama baxaan mar alla markaad iminka sanaaduudaa la wareegtaan iyo afar tijahaba laga qayliyaa halkan imtixaan baa lagu helay halkan kan baa lagu helay halkan mid baa lagu mid kale waa idiin sheegaya waa waxay noqon doontaa waa dembi marka adeer baabuurka sanduuqa la saaro waxa weeye hadday geeri timaadood baaqanaysid gurigii geerin intaanad geyn sanduuqa horta xarunta keen iyo gaariga haddii maqaadiir kugu timaado ma rabno gaari imtixaan saaran yahay oo suuqa dhex meelaysta hadda ka hor mar bay dhacday taraafik aanu ka daba dirnay waxa weeye qofka xumaan ba iyadoo ka ahayn laakiin waxaad ogaataa rag xarfaana oo ardaya oo foonfooraa jira waxa weeye imtixaankaasi saldhig ilaa xafiiska imtixaanaadka meel u dhexayn kartaa ma jirto taa aan ogaada hadda ka hor nin baa waxay sameeyeen magacaabi maaye intay meel fogoo barya ka yimaadeen ayay reerahoogii oo meel dhahaa ku soo hoydeen imtixaanaadkoona saldhigdhigimi baabuurtii dul seexdeen
ويلا أنا بابورتينا هنوس عرنا ذم تهانكو عا وانا يتانو ير بركينين حافظ الصلور كله إنه أيان أريت الله جورنا إيش هذا إيش قياسك امتحان كي هبين كي إلهي بقى إلهي مال عدلوكو بريدي اك هدي عاد ربطا حافظ دينا داري يوحوس ووديد امتحان كي سرديك جيدي وصور دافيسي ساعة الدوري سيد ميشو تشوكسي امتحان كاسي حفيز كي امتحانات يسر لك وحي قدح هيا وحارات نبوبية حد بقى وقوم مال عن سرديك لهاي محمد أحمد وحياله إلهي ووين وحوي قوبها ميشو كردك يو قبل كل شيء وحي أقادة ما يشعر تصلق مليا ذا مسمى لها امتحان كا ميل أن صلق لحي ما إهن لما ديكي كرو تاسي نوا إيقا دردارا سوبر فايسر لا قار باكا قد تقا سيستا نسكا شقالا وصيدة داود لدي ربان اسكا هذا البدن اسكا شيكا دوران ايا امتحان كي لكي واحد أقادة وارسان تاعشو وحاوي ماشي waxa weey jahannama leeyso laha mekaan baarid jahannabi de meel qabow maray imtixaanku waxa rabnaa dalka oo dhan inuu maalinka wada dhaco nin askari wuxuu ii sheegay halkay ciladiinu ka dhacdaan ku sheegayaa uu igu talayay waa yahay baani wuxuu igu imtixaanaadka magaalada gudaheega laga yidhi misal ka soo qaad burco kale hadaan joogno waxa dhici kara in goobaha burca imtixaanka inaan mar la wada qaadin ba taasi khatarta ay leedahay ma taqaanaan waxa weey waa gaangistarnimo waa arin u baahan supervisor ka taxdiro waxa weey hadaan mar la wada bilaabin imtixaanka marka ugu horeeyse iskuulka la furo ee la ogaado imtixaankaaga waxa laga yaaba markaaba in loo gudbiyo goobti kale waxaan marka waqtiga ugu tala galeele dalkoodan one time inuu ka dhaca loogu tala galay supervisor kii ka habsaabo adiga mas'uuliyadda qaadaya adigoo imtixaankaaga haysta hadii lagaba soo dareeray iskuulkii Sheekh Bashiir adna aad waliba qaybirood leedahay taasina waxay ku dhacdaa ragga dadaalka badan leh waad aragtay salaada dad bay u xirmi weydaa waliba dadka u ciyaada badan loo maanta oo Allah al oo kolba isle maad xiran nin baa laga yaabay inuu imtixaanka aad u xafid oo horta ardaydu ha ka wada fariisato wax laakiin khatar kale u galiya inuu soo geeyo iskuuladii kale waqtigii ay ku qaadeen isaga ardaydiisa oo reer waa loo soo wada sheegay wixii ku jiray marka waxa weeye waxaad ku taxadiraysaan saacada 8:00 sharciga imtixaanaadka uu yaalo waxa 15 daqiiqo ardayga la sugi kara only 15 minutes haduu ardaygu 15 minutes ka daba maro adiga xilkaama saarnay imtixaanka waad bilaabaysaa hadda kalaaska oo dhan haduuna iman maaha kalaasebel baa maqan 8:00 hadii la gaaro maadada kalaaska oo maran baad u qaybinaysaa miisaska iska dhigdhigadu saacadu markay dhamaato waa soo urursanaysaa laakiin maaha hadday ku tala galeen ba inay kaartada ku khiyaameeyaan dee adiguna ma taqaanaa fariid noqo ahdal ha noqon kalaaskii waa maqantuna hadaa tiraad kalaaskii kooraha ku jiraa maqan kalaaskii wax kale u la maqayay adiga xilkaama saarna haddii saacadda imtixaanaad ku dhacdo imtixaanka qayb ciddii maqani isaga u taala ee wax kale aad kala dardaarmaya reportiskii uu maxamed ka sanqariyey mushkuladda jirta waxa weeye qoladan markuu imtixaanku ku soo dhaqdo maxamed axmed iyo hawsha ay rabaa inay diyaariyaan waxa fiir gareynaya ay tix raacayaan waa adiga reportkaaga adiga reportku ha faahfaahsanaado waa in roll numberkii maadada magaceegii iyo dheydkii iyo inferensiga wixii halkaa ka dhacay oo faahfaahsan misal ka soo qaad arday baa kalaasan kalaaskiisa in maado ku galay hadhow maxamed axmed iyo way dawaxayaan waay ardayga iyaga meel buu ugu rusay sargareysa imtixaankiisa meel kale u tago hadduu doono waa mid gaangistar intuu kalaaskiisa ka soo baxay ayuu mid xariifnimo ku og yahay kalaaskiisa tagay hadhowna halkaas aad warqadii lagu keenay marka waa inuu supervisor-ku waraaqaha la tiriyaa si isku miisaaman warqadaha waa supervisor imika waxa weeye waad ka caajisteen in warqada la tiriyo macallimiintu ba tiraan galka inaga yarida maaha waa in warqada la tiriyaa waay ardaydu waxay sameeyaan intay kuu saxeexaan had iyo jeer waxa nagaga dhacdaa war inta way wada saxeexayaan maadadiisi uu qaadanayo jeebadu ku ridanaya hadhow waxa weeye dhalo oo xafiiska imtixaanaadku ku leeyahay because markaanu jeegareen ardayga imtixaankii uu galay uu saxeexay warqadiisina lama hayo warqadaas xaqiiqa qabatay marka
أرتجيبا قاتها دور ربك شيء بتو قاضنا يا وارضي حرفانتها يعني بهذا كل البحر وين ما جدا واحد سابين كل يتعلق جيابا وحري حفيف كنت حانات كاكون قيمي حتى بقى أذو وأنا ترستي ورقدها يكون ديه ويكاس مركادو قيمي سأدى جي حريف كاي كشقي ودافيا مركا من فضلكم سوبر فايزر كواحد نكرمنا فوتشينان عاد وحين مشاكل امتحانات كوسا ابصر محمد نبر كيس ويلسي مع سوبر فايزر اسكا قاربا خلخلا يوم ما ددي هيا اي مركا كوسو دفتر حفيظ امتحانات كان محمد مركا سيد احضر واحد نجم مكان ما ددي ان ما دهبل مركا دمبو صندوق يسير دي بيقول نقدر نور بهرط خوبنا ورد دمبو الى وان هري مركا معنا بحوي استيتشي أدوه دجن وايو امتحانك واحد ولي جا امتحانك هدي أو أنا كابحين وحبا يسكو كردين ما ينرد هذا كلاسه واحد وين امتحانك سي اسكو ورميلا أو إلهي درتية والله بالله تالله هو مسؤولية قيامه هل اللي يسوي دين يو واي أمانة قارصة أمانة راح سر يتعه دانة وفرين واحد أوجاتها واحد لما تعين لعكتي لوردي لي ضيعي أما توكسي حفر يا intaasi inoo filanayeen wax isku sheeg waxay noo hareen masuuliyiinta iyo dardaaranka oo runtii anagu farsamo yaqaankii baan ahayn ee wixii sharci ah ee supervisor ka hadduu qaldamo oo deesagaba in kaar ku dhacdo iyo hadduu infiltrator ku qaldamo wixii lagu qaban lahaa waxay masuuliyiinta ka sugeynaa ee runtii anuu miidumaan dadka runeyn wani horta waxaan nahay ummad muslimiina ما هذان أمة مسلمين أن هينا وحلا ينوب بهاي هي إني اللي على نوع استعمه إسلام قفكو هذو العك حلو هي هذو وحبرشة وحلو لا بد من توجي نمونس قفك خيام السماية ما ها خيام هذا كم يكون وحيابها كله من هذا كوحلو بهاي قف البابا وحيو الشقيستين وهلا فنتي نوع حمشي damaan masuuliyadda inay tahay xilweyn xilka la saaray oo tahay inay xilka ka soo baxaan waxa ayagana waajib ah dadka supervisors ka u noqonaysan iyo macallimiintana intay ilaayn gelin shaqada laftigeega inaad idinkuna wacyi gelin siisan oo qof karta oo macallin u sheegtaan waxa waajib iyadana marka imtixaanka qaybinaysan intaydaan u qaybin inaad 10 minit la hadashaan oo u sheegtaan qofka binaadanka ama qofka ardayga ay loo baahan yahay inuu isku kalsoonaado imtixaanka ay adkeentaa nolosha qofka binaadanka ma guuleysan qofka binaadanka waxa guuleeya inuu raaco dariiqi ilaahay u soo dejiyay dariiqi rasuul taas aad dadka guuleysay ma guuleysan qofka binaadanka ee aad noqotaa kuma guuleysan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaanu maraynaa shirkani maanta aynu soo dhimidnay wasaaradda waxbarashada ee yahay shirki shir weyne aynu ku soo gabagabeynayno wixii aynu sanadkii 15-16 aynu shaqo soo qabanaynay maxsuulkeegii baan iminka raadinaynaa si aynu ogaano wixii aynu ka shaqeynaynay halka uu fariistay soo saama waxaan codsanayaa xafiiska imtixaanaadku awaamirta imika ay sheegayeen in maanta loo qoro oo ay qoraal ku qaataan baritoola marka sanduuq ay qaadanayaan nimanka ilaaliyayaasha supervisors goobtu regulationska laga doonayo ay qoraal ku qaataan oo ay ku haystaan waxa laga doonayo ilaaliyaha macallinka iyo waxa laga doonayo ka goobta ka shaqeynayaba ay qoraal ku haystaan inta waa codsanaya inta marka laga yimaado imtixaankani maanta aynu u qalab qaadanayno xagga dugsiyada sare waa 17-aad sida ay sheegeen xafiiska imtixaanaadku xagga dugsiyada hoose dhexana waa 12-aad ana 12 jeer ayaa dugsiyada hoose dhexe imtixaan laga soo qaaday dugsiyada sare 17 jeer ayaa imtixaankan oo maanta ku jirto ayaa loo baxay imtixaan
ترالا أردنا دوسيرة الحسنة تنوفري سنصا وحيدان تايشانية طبنكم بغلا فرطانية شان أردي شانية طبنكم بغلا فرطانية شان دوسيرة سرنا وسجالكم سجال بغل يكو مركل اسكتره وشاي لواتن كن أفرتني لحويا معلن أفرت شنيا شنيا لواتن كن أفرتني لح أرضي أيها دي الله إله ما أنت صبت ذا أي بيشو تهاي سديد لواتن دي الله إله دلك جمهورية السومالي لان أفري صندورا امتحان نذي شهادة جاها إدوك سيادة لحا يسرع أفري صندورا أنت أسوا واتردي بركة لغي يمادو هل كان وحفرية خورمرياشي معلمين دي دوكسية دا سراء يدحاء حرون تدحاء عدك سعوطة وقار كود لغا ديغي إلالياشا قوبها يقود كوا إلالياشا فصل خناة دوكتك دونتان قوبه ويدوك واتخلون دونتان إنه وين أكش قيني إنه تهدي من عروت، أكش قيني عروت إن إن العلم برنو، أو القوم برنو، أو نكون تقدرنا، أو إنه حقيقة قوة جهنم، أو إنه قوة جامنو، أو معلق قوته صارف في عنا، إنه قوته صارف في عنا نقوله. سلا يا سمع قلت شيء جاي، معلقة هي نكا قوت إيران يوم ما حلوة دي جاي، إكوس فوبة. إن واجبات كيسي بدو هاي وسارد وحبرش هذا كشقيل معي وكسارة ناليس كا قوم وحبرش هلا هذا هدي برايفت هاي يا هدي بابليك هاينا كشقة جيل معي تبلاك ليس الصمل لا من غنيا وحلا غرنا يوم ما هو الله طابع إلى ولبا قفتي متيستي واجبات كيسة سفي على سوق تنا أبو المريض ما صين الله أرضينا، وحدو شيءنا أرضي لي ما تدوسيا، سمارت فون فون، ين موبايل بنوع دونا هذا وحنقلل قلنا حين أرضي لي ما ده، ورقد بقول شقيني والله يا امتحانك والله يا ديار صن وحلا وحلو وقبل هي مجلسه، ولا بقول لي ما كريم، ولا بقول لي ما كريم موبايل. وراوحنا لي ما كريم واحد دي قرى أي نوع مثل أه وحكا استبع هذا والله ما كريم سكول كان هدي الله وحلو هل خاوم بوكان نقوري إما كما دي قستان رضا دي قستان أنا قلت بلوشة ده وصو صاري مينو قف خيامك وصو قرية بلوشة ده وصو صاري مينو واحد بلوشة ده وصو صارينا قف سوكا لسون قوت ابن ماله وضمير كيسة هي قيمة كيسة هي الدمار كيسة كرنية وصو صار مينا إنا دمجرة وخاينا وصو صار مينا هل خاوه بكر نخوني هايس كان نخضو كلاهو أركا إذا بدره امتحانك إذا بدره سمينا يا نكا سبرفايستر كي وحق لي يا أما نكا إلا علينا يا ترى وقالين سعودسيو آب عليكم إنه توتالي امتحان كما كان كسر قريه ولا أرضي يا نقول نمبر كاله امتحان كي وان كان كسر قريني وان كانت سوبي عندها بس سعودسين إن أنا نقول والدين تبغى نقول لنا هنا رأيك سوى أوريجين إلى كاسوسيان أما هنا أنت وهي أي شراب كعب السوم حصوصيان شراب ما كده بقيني يا أيوه إنا تدا متعانك سوئي يا أيو إنا كريم سوئي يا أيو هذا المرك حول على سقط ربع ذلك إنك بدأ من ينزلون قال مقاش على نظرة كلبت ما سوق ينزلني سوق ما مجال الله شو جابي واحد لقى على علم أنا يا مبيع متعانك مو أنا تفتح ما أنا متعانك مين اللي مقرين اللي مقرين مجال دي سبب لقى قاضي يا وحن ودك أن والدين تنو عادوا سفوبي إن الله تلقى هذا إن بدن جيل خلال لك دونه مانتا
ciidan wareegan u sameysanana kan ku aragnay waalidka dugsi dul jooga in aragnay soo kalaas hor jooga amba dugsi agaarkiisa jooga waan xidhaynaa ogaadaan iminka la maqlaan ha dhegaystaan hay ka soo doonayaan iskuulka walaalayaal imtixaanka waxaynu ku qiimeynaynaa mustawaha iyo heerka waxbarashadeennu gaadhay waxaan la doonayaa dhalinyaraha jira ed soo qortaan in sanadka dambe lagu camal falo oo laga digtoonaada la doonayaa inaad soo buuxisaan waraaqaha laydiin dhiibay oo si fiican uga soo jawaab bixisaan waxaan ka codsanaynaa marka ciidamada kow marka u horeysa inay ka amar qaataan ninka goobta maamulaya imtixaanka maamulaya iyo kaalinyihiisa iyo amar siin karo ka amar qaadanayaan laba yaanay u fududayn ardayda waxbishka u suurtagelinayaan waa inay u fududaynin weeyaan wayna u soo gelin mobil iyo wax whatsapp la ilaa iyo waxaa lagu shaqaynaya noocaasa inay ka qabtaan oo ardayga la yimaadana mobilkiisa dib loogu celinmaayaa ogaado askarta siinallaa kii la yimaada si degan oo miir qabtayn u maamulaynaa dhammaanteenba oo xilkasnimo ku jirto oo foojignaani ku jirto oo taxadir ku jiro oo u ku jirto dadnima ku jirto ayaynu u maamulaynaa oo eedaab iyo akhlaaqdeeda wadata ayaynu u maamulanaa wixii anshaxa iyo eedaabta iyo akhlaaqda dhaafana sharcigeen la tigsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadeyaal intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka aroon idka soo diyaarinay kulan ballaadhan oo loo qabtay baahda ka howlgelaysa imtixaanaadka shahaadiga heer qaran ee somalilan kaasoo lagu qabtay hotel masoor ee magaalada hargeysa barnaamij kaloo ka lamid a koorintan ku kulmayna waa dhinaca habeynta sawirqaadii iskudubaridka axmed muuse iyo inta kale ka qayb qaatay barnaamijkan oo dhammaanteed ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu